kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijkii dooda bishan ee weydiinta iyo warcelinta bishan wuxuu idinka imanayaa caasimadda gobolka Togdheer ee magaalada Burco doodan oo aanu diiradda ku saari doono xeerka in badan la hadal hayay ee 2000 lasoo la sameeyey ee xeer 12 ee berigii dambena loo bedelay xeer 23 ee la yiraahdo ama ku suntan xeerka midaynta cashuuraadka xeerkan oo runtii aan ka jirjirin degmadan ama dal ahaan guud ahaan dalka wixii ka horreeyay 2000 xilligaas oo magaalada Burco ay ku tallaabsatay horumar la taaban karo oo xilliga uu ka ahaa maayar magaalada Burco mudane Maxamed Xuseen isagoo oo dhisay iskuulo fara badan isbitaallo ama xanaanooyin iyo wadooyinba kadib waxa bedelay xeerkii madaxweynaha ayaa soo saaray ilaahu naxariistay Maxamed Xaaj Ibraahim Ciigaal isagoo markaa shaqadiina ka joojiyay isla maayarkii xilliga magaalada Burco hayay ama hagayay ee Maxamed Xuseen intii ka dambeeyay dhaqaale kab ah oo dowladda dhexe uga yimaayay iyo mid kale oo GBLT ah oo lagu caawinayay ayaa degmada magaalada Burco lagu waday arrimo noocaas oo magaalada Burco aqoonyahankeeda iyo mas-uuliyiinta degmada oo kow ka ahaa maayarkii hore ee Maxamed Muraad waxa ay qeyldan u direen dadweynaha reer Soomaaliland hase yeeshay laymika wax jawaaba lagama helin marka laga reebo dood dhex martay labada maayar ee labada degmo ee Berbera iyo Burco kala maamulo oo hawada isku mariinayay dhaliilo dooda maanta hadaba waxay ku salaysan tahay xeerkaas cashuur midaynta cashuuraadka waxay gala qayb gali doonaa mid ka mid ah xildhibaanada ugu muddada dheeraa degmada magaalada Burco mudane Axmed Maxamed Cali oo loo garan og yahay Axmed Afiire oo dhanka midig iga xiga waxaa kale oo ka mid ah aqoonyahan bara sare oo ka mid ah macallimiinta jaamacadda Burco mudane Maxamuud Axmed Oday sidoo kalena ka mid ah khabiirada inta badan la soo shaqeeyay dowladaha hoose ee dalka khaasatan magaalada Burco waa mas-uulkan aad gacanta taagay ee aad arkaysaan ee dhanka midig iga xiga waxa kale oo isna qayb ka ah doodan khabiir dhanka dhaqaalaha oo ah sidoo kalena bare macallimiinta jaamacadaha gobolka Togdheer khaasatan magaalada Burco mudane Mahad Maxamed Xuseen oo ah mas-uulka dhankayga bidix fadhiya waxa kale oo isna doodayna qayb ka ah oo runtii matalaya xildhibaanada golaha deegaanka iminka jooga walow lagu yeero mudanayaasha golaha deegaanka iminka xilligan ka taliya degmada Burco mudane Sultan oo ka mid ah Sultan Jaamac Nuux oo ka mid ah dhalinyarta aqoonta leh ee gobolka joogta aad baan isagana mas-uulka u soo dhaweyn aan ugu horreyntii dhammaantiin ku soo dhawaada waxaynu isticmaali doonaa aynu isku ururijin doonaa ugu horreyn aan ku bilaabo Axmed Afiire maadaama uu yahay ninka ugu muddada dheeraa ee xildhibaanada golaha deegaan ka mid a lana soo shaqeeyey maayaro dhowra labadii ugu dambeeyey Maxamuud Dhagalaab iyo Maxamed Muraad mudane xeerkan maxaad ka aaminsaneen labadii gola deegaan ee aad idinku la soo shaqeysay sidiinaba maxaad ka aaminsaneedin bismillaahi raxmaan raxiim awalan ilaahay baa mahad leh dhammaan bulshooyinka reer Burco ee halkan fadhidana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu calaykum asalaam waxaan la shaqeynayay marka Maxamed Xuseen baa la shaqeynayay way waxaan la soo shaqeeyay Haybe way waxaan la soo shaqeeyay Muuse Madoobe waxaan la soo shaqeeyay Ina Waqaf way waxaan la soo shaqeeyay intii maayreys daba taagnaa ilaa al-xildhibaan noqonayay waxaan ahaa shaqaale dowlad hoose way
xeerka xeerka saray dal dhaqaale laga jaray dalku inaga jaray waxaa ka mid ah gobolka Togdheer wuxuu ahaa afar degmo dadweyne burco meesha la yidhaahdo buuhoodle iyo kaasi wuxuu inaga jaray degmada Shiikh marka dhaqaalaha laga tago oo uu hoos geeyey berbere dal wuxuu inaga jaray 80 kilomitir ah gobol ahaan dhaqaal ahaanna wax uu noqday kooto u xidhan degmooyinka sidaasaan aniguna shaqaalana ku ahaa kana aaminsana waa tahay waaye suldaan idinkaa maanta xilka haya intaynaan dooda wax kale u gelin maxaad idinku ka aaminsatiin golihiina imika jooga ee magaalada Baro imika loo yaqaana xeer 23 xeer 12 sidaa u sheegay Xildhibaan Axmed waxaa la sameeyey 2002 baa la sameeyey wuxuu midaynayay in cashuuraha dalka laga qaado si aan meel walba loogu cashuurin especially xoolaha aad baa loogu faahfaahiyey waa in neefka laga soo iibiyey degmo marka degmo kasta lagu cashuuro waxaa koraysay marka cashuurad badan baa neefkaasi ku yimaanay meesha ku tagayay dekedda saasaa ayaa lagu mideeyey cashuuraha laakiin waxa meesha xadgudubka ka dhacay wuxuu ahaa cashuurta waxaa lagu qaadi lahaa meesha iibku ka dhacay saasaana ku cad iibku meesha ka dhacay cashuurta lagu qaado cashuuraha waynu rifi doonaa waynu eegi doonaa laakiin idinku gola deegaanahan maxaad ka aaminsantahay xeerkan ma mid idii wanaagsan samidiidi ka soo horjeeda wanaagina xeerkan imika xeer 23 baa la leeyahay wuu bedelay waay lakiin waxaan qabaa inaanu bedelin xeerka sidiisiba lagu dhaqmayaa wax iska bedelayna ma jiraan waay marka waxaan ka aaminsanahay de xuquuqdii ma aha anaga kaliya gobollo badan oo bariga oo dhan ah oo galbeedka wax taa qaar ka mid ah oo Burma ka mid tahay in xuquuqdoodii lagu duudsiyeeyo oo masalada kale marka meel cashuur lagu qaado de beneficiary waxa noqonaysa meesha cashuurta lagu qaadayo laakiin anagu waxaan qabnaa xaqi gobolkan lahaa goboladu wax soo saar bay leeyihiin gobol kastaaba wax soo saar buu leeyahay marka wax soo saarkii gobolkan hadii meel kale loo duugo de waxay noqonaysaa in cashuur badan aanu ku waayeyno marka waxaan qabaa inaanu wanaagsanayn dalka iyo gobolkaba waa tahay way rayigiina halkaas ma in kasi aan baqadi doonaa aqoonyahanada iyagana aan ku yar laabto waxaa jirta weer tiraahda reer awdal adeegsadaan oo tiraahda gobolka Burco ama degmada magaalada Burco waxaa ka hadla dadka xilalka haya ayaa xeerkan ka hadlo ka soo horjeesta laakiin aqoonyahanka gobolka ama degmada jooga kama hadlaan ayay yiraahdeen tusaale awdal oo kale waxaa wadla rag badan oo aqoonyahana iyagana ragga xilalka haya baan u hadlin idinka ka aqoonyahan ahaan ma dareensantihiin dhibaatada jirta way بسم الله الرحمن الرحيم اولا ان تيم كا سي بي اي يو احمد ان مرت شرفتا يو كسو قيب غلياشا شرفتا له هبلي ان مبا وانو ما حد نقيا او ادي اد بو ما حدسنتين ان طلبات خيركا ان وخ لا يدها خيركا ميدينتا عاشورها دوردها هوسه اي لا يدها وخ لا سميه 2000 ان marka dhinac ka eegto xeerku in dadka cashuur isku mid ah ay dawladda hoose qaadaan oo aan ka hadli doonaa ee iminka iyaduna aan marka faa'iido loo arkay laakiin iminka iyo waqtiyadii 10 sano u dambeeyay oo sixir barar jiray oo wax horba jireen aan sax ahayn marka waqtiga loo eego xeerku 2000 la sameeyay xilliga 2000 ee la sameeyay wuxuu u dhisan yahay xeerku inuu cashuurta la qaado ee dawladaha hoose ay qaadaan u mideeyo qodobka labaad uu dhisan yahay waxa weeyaan
in kastamada dalka ay wax ka soo galaan lagu qaado in ashuurta oo aan stab walba biriga wan garanay stab walba iyo gobol walba iyo degmo walba ashuur baa la qaadi jiray marka xeerarku way gaboobaan in waxa in xildhibaan in sultaan sultaan ayaa sheegay xeerku iminka haddaad eegto kan kare ee xeer lambar 32 qodobka 188 ee ugu dambeeya wuxuu leeyahay xeerkan waa la laalayba ayuu oranayaa haddana in oo laba qodob oo midayntii cashuuraha ee dowladaha hoosena qodobka 38aad ee isla xeerkan ee 32aad baa oranayaa dowladaha hoose iyaga u madax banaan tacriifadooda oo midayntii cashuuraha halka waa laga saaray meeshii way laakiin arinta active ee wari jirta waxa weeye qodobka 14aad xeerku 22 qodob ka koobnaa qodobka 14aad ayaa wuxuu tilmaamayaa laba dakhli mid waxa weeyaan wuxuu leeyahay in magaalooyinka kastamada ah in wuxuu xusayaa in wada akhri kartaa wuxuu xusayaa sidii cashuurta loogu qaadi jiray awalba Saylac iyo Burco iyo meel kale magaalooyinka ay dawladda dhexe ku qaado cashuurteeda ay ku qaado in ay ku qaadatay salaahan badana kastamada ergaas isticmaalaya 19 bay leeyihiin dawladaha hoose ee meelahaasi 12.5 boqolkiiba oo kamida dakhliga guud ee Soomaaliland waxa loo qaybsanayaa sidan dabadeedna Bakii buu wax siinayaa Buura buu wax siinayaa Hargeysa wax siinayaa Burco wax siinayaa Sheekh buu wax siinayaa wad marka waxaad arkaysaa waqtiga duruufana way jireen oo ana waxaan garanayaa in deegaadigii maaliyadda ee Burco oo Simbali magaranka la luunsaday waxaan kala garanayaa customka berbera oo lacag laga soo koostay marka xeerkan maxaad ka aaminsantay dad su'aashu saasay ahayd xeerkani waqtiga waad waqtiga 2000 faa'iidana uu lahaayo wuxuu ahaa in cashuuraha la mideeyo dawladaha hoose ay qaadayaan way isla mar ahaanta dalka isu socodka badeecado ay fududaato ee dhibaatana uu lahaayo Burco wixii ka bareeyay oo dhan way tii looguma xusin qodobka 14aad wax la siin doonaba ma sheegin way tan uu xildhibaan Axmed sheegay gobolada iyo wixii naga jiray taas waxaan filayaa kala xadeynta degmooyinka iyo gobolada dalku inaan xeerkan ku jirin saan filayo inaanay ku jirin ma filayaa way marka xeerku marka faa'iidana uu lahaa deetulmina waa jiray way ha waa san ka aaminsanahay wixii su'aal la yeego wadana diyaar baa waa kala rweeye waxa jirta dhaqaale badan oo ay reer Burco ka cabanayaan in la luunsaday oo ay xaq u lahaayeen ka aqoonyahaan dhaqaale yahan ahaan aragtidaas ma ku soo baxday markaad eegtay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu horta waan salaamayaa baanliska iyo Axmed iyo marti sharafta kasoo qayb gashay barnaamijka runtii xeerkan la yiraahdo xeer lambar 12 imakana sida loo modify gareeyay la geeyay xeer number 23 waxaad moodaa sanadihii u dambeeyay berigi hormalaa inaan aqoonta halkaa gaarsiisnayn inaan lagu baraarusan anigu I don't know laakiin inuu noqday hot topic especially gobolada bariga iyo Burama inuu ka noqday qodob aad loo hadalhayo marka anigoo ku soo koobaya su'aashaada wax ma kaga maqan yihiin yes way kaga maqan yihiin waxa kaga maqan taxpayers iyo waxa kala jira iyo goob cashuurta lagu qaado marka xeerkan waxa ku jira sida uu sheegay oday in goobaha ama kastamada wax ka soo degayaan badeecadaha dibadda cashuurta lagu qaadayo goobaha lagu qaadaya inay helayaan 10% 10% ga ay helayaan totalka lacagta halka lagu qabanayo ay ka helayaan iyagu ma leeyihiin xaq ma u leeyihiin Soomaali hadaas halka pointiga marka xeerka oo dhan anigu markan in general u hadlo halka inta ugu weyn ku leeyahay waxa weeyaan
10% ga loo reebayo kastamadaasi waxa weeyaan waxay u dhigmaysaa ashuur bixiye iyo ashuur qaate aan iswaafaqsanayn yaani tii halka lagu qaaday waa ashuur qaati ashuur bixiyeena waa meel kale way marka ashuurtii reer burco ee alaabta ay ku lahaayeen commodities kaas dibadda laga keenayo ayaa la sii qaadanayaan reer berbera reer gabeelay reer hargeysa iyo kuwaas marka taa halka problemku ka dhigan waa halka tusaale daawadaha ku daawanaya bal u cadee si toos ugu cadee way een waxa jira Soomaaliland waxa jira custom een 15 custom ba sharciyan inta aan ogahay as far as eno jira 15 ka waxan ba shaqeeyay imak oo marka riisanada ay u shaqeeyaan kuwa kala dhabeen dooda ka hadli doona waxa shaqeeyay waa customka dekedda berbera customka hargeysa ee reportka customka kalabayd iyo customka een ku yaala salax meen sayla customadaasi waxa weeyaan waa checkpoint dawladdu ay ku qururiso revenuegeeda oo alaabta kasoo galaysa xuduudaha waa meel ay lacagtuna ay ku ururisay weey halka lacagta lagu ururinaya waxa leh een waxa leh cid marka ashuurta la qaadayo bixinaysa si hadan halka sida doonaysa u faafahay waxa weey badeecada sibirka kasoo degaya ama rinjiga oo Omar kasoo dejinayo berbera ashuurta halka lagaga qaado Omar ma ha tax payer ka bixinaya Omar in advance buu si bixinaya dadkii buu ka sii bixinaya laakiin cid ashuurta bixinaysa waa end user ka weeyaan hadii marka markabkii halka lagu rogay rinjiga ha oo 90% imaado burcay la saanood cid ashuurta oo Omar si qadimay bixinaysa at the end of the day waxa weeyaan reer burco iyo reer la saano marka eeg ninka ganacsada haya isaga wax kasto oo la ashuuro la saaro wuxuu ku darayaa buro dhagiin buu costiga ku darsanaya detrinintaas oo hadhow selling price ka dhigaya marka cida consume grainisa marka ashuuruhu waa laba waa direct taxation iyo indirect taxation ashuurtan ka hadlayna caawe dooda uu ka taagantay waa indirectiga waa ashuurta kastamada lagu ururiyo ashuurtaas waa ashuur la shifti gareeyo macnaha qofka lacagta bixiyay ma bixinayo ashuurta qofka isticmaalaya ayaa bixinaya waata warkaas waa dhayn en en ahmed yafire wad maqlaysaayo aqoonyahanku wuxuu tahay customer farabadan en customer farabadan magaalada burco ee joogtaan customer leedahay ashuuraha lagu qaado bismillaahi rahmaan rahiim magaalada burco horta marka hore customer weyn leedahay way laakiin customer waxa weeye waxa uu qabtaa kootarabaane soo gala way ayuu qabtaa way waxa baxayna ma cashuuro way deewaan lagu xeeran yahay isaga marka isagu ma shaqeeyo active ma aha sidee lagu xeerin sida lagu xeeriyo balno shaq sidee lagu xeerin waxa lagu xeeray wixii Soomaaliya ka imaray laascaanood ba soo cashuurta way oo kasta bay noo yala tuqaraqde way wixii Itoobiya ka imaray wax leeyahay soo maraan wajale way wixii badda ka imanayna berberaha soo maraan way marka waa custom de iska sameysan oo idinka maxay ka hortaagan in xoolihiinan magaalada burco jooga inaad isaga ku cashuurtaan marka hore customku wuxuu ka tirsan yahay wasaaradda maaliyadda way dawladda hoose ma hoos timaado way een marka xilliga la magacaabo mar xilliga la sameeyay xeerkana maayirada waxa soo magacaab jiray madaxweynaha way madaxweynaha maayiraduna ma diidi kareynin laba qodob uun baa looga jeeday waxa looga jeeday cashuurta goboladu wax isku mid ah qaadaan oo midaynta ah ta midaynta looga jeedo iyo qiimo loo sameeyay markii hore waxa lagu shaqeyn jiray tacriifad uu sameeyay ina Ismaaciil Buubaay mar malaa wasiir ahaa oo baarlamaanka Soomaaliya lagu shaqeyn jiray intaan xeerkan la sameeyin way sida uu oday sheegay waxa batay een checkpoint-yadi way dabeeta xeer madaxweynuhu wuxuu xeer baan sameynayaa lacagtan hal meel baan isugu geynayaa goboladii lacagtan qaadan jiray ka baan siinayaa sidaasaa lacagtu ku wareegtay oo customka iyo maaliyadda ugu wareegtay marka kala wasaarad baan u nahay customka hadaa tan maxaa u cashuur weydeen way annagu wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsanay dowladaha hoose way wasaaradda maaliyadda aan hadda hawshan leh way
هر كنا سيدي سابو مركورة هر وحاتري إني هاين دوريو لباتن دجما لمجاوي مركال أنسحنا يا جبل كصاحل شيخنا بر على جتري وح هر كلوها لكن وح هر كوسدو ككلا وصباح هر طبعا تريجو وح لمجاوي دجموين فربضن وايد رخص كم بتاعي أو قري على كم بدي هاي أو بليدي كم بدي هاي أو حقل كم بتاعي أي الله مجاوي واي تكريت من الحين على لقو مجاوي واي وحبا ويس وصل به وحبا قاعدين حاجة وصلنا كي حاجة وصلنا وحلي الوا ولا قبصلا واي كنترول بيدكته هير كنترول تثري أو كله حذينا يا أو أردنا يدك موي كدي وحلي شن كيلومتر مركا إسقاب سقاف ملحلي شو قال لي مركا هربا أيو كيمي واي مركا نقاله الدولة هو سوى حال شاب كشوي وسارة مالية أو كاستمر هو استجان مركا الدولة هو سوى أوضو ملها حل برد ويتو وحنا نذكر عن اللحية طبعا حل بانو ما يربرده جامين أي واي وحنا نتكلم نقول جورس قراء البانو جين واي وحنا نتكلم نقول برلمانك ده واحد دقم قراتي هنا دقم وين كطل خورنا بهك الطوطان واي دقم وين كطل خورنا marka xitaa anagu waxaanu ka hadlaynaa in aanu anagu wuxuun helo oo aanu arigayaga xitaa bad aanu nalo si daayada lacagti soo dad waxa dib uga lagu eego xeerkan oo dhan imka siibu waxa xiligi goolayaasha deegaanka la sameeyay ashuurahan oo dhan way iswada bedelay ma shaqeeyaan imka islaa kuma shaqeeyaan way marka qaybti custom kun baa ku dhigsan oo shaqeysa xeerkan markii xisbiyada la furay ururada la furay ee goolayaasha deegaanka la helay waa sharci dejin hoose la sameeystay golada ay dowladaha hoose sameeystay marka qaybta kastamada uu buu kaga dhigay yahay oo sid bursiye ku jiraan gobolada degmooyinka qaar qaarna uu ku nusqaasan yahay way marka kastamkaas cashuurta xaq u leh dowladaha hoose xaq u ma laha inay qaadaan way in taas oo su'aal waxaan weydiinayaa suldaan mudanaha golaha deegaanka buro in cashuurta da wadayaasha iyo dadweynaha ka soo qayb galay dootan bal cashuurta aad qaadaan ka digmeeyaan u yar faafay bismillaahir rahmaanir rahiim markii hore aad baan u salaamayaa markii hore ilaaway inaannu mahad celiyo ka soo qayb galayaasha TV gan CBA iyo wariye ahmed aad iyo aad baan dii salaamayaa banalkana aad baan u salaamayaa rutii dood qurux badan baa ino socota oo panel discussion haddan faafahiyo awooda ay dawladda hoose leedahay iyo cashuuraha qaado waxa ka kowa cashuuraha guriyaha ee la yiraahdo ardiyada waxa kamid ah cashuuraha yaryar ee daily use ka laga qaado cashuuraha laga qaado digada xoolaha waxa kamid ah cashuuraha laga qaado baabuurteere ganacsiga ah magaraysa sayilada kawaanada meelaha lagu ganacsaday wax lagu kala iibsaday suuqyada marka waxaynu qaadnaa waa dawladda hoose yaani waa dakhliga magaalada inta badan kama baxsana inteeda badan magaalada marka laga baxo tax badan kama qaadno marka waxaanu ka qaadnaa burco dhexdeeda uun ganacsiyadeeda iyo guriyaheeda ayaanu ka qaadnaa baabuurta xilli baan waxa jiray mar uu maayar ku hadlay markii xilka lagu wareejiyay wuxuu sheegay in dhaqaale badan ay kaga lunsan yihiin dadweynaha reer Burco cashuurahaas xeerkana uu ku qoran yahay maxay idinka hortaagan aad isticmaashaan ilaa imika aad urursataan aad dhaqaalihiina ku bilaysaan horta dambiga waxa weeyaan dadkeena reer Soomaaliland wax badan baynu dee ka nimi oo xeerkan xeer 12 wuxuu xalliyay dhibaatooyin marka taagnaa maal xeerkan waxa ka horeeyay 2007 baa la sameeyay haddana dib baa loo update gareeyay 2019 wuu soconayaa xeerkaasi marba wuu isbedbedelayaa 2022 baa la sameeyay kan saddex jeer ayaa imika la update gareeyay halka kan marka hore laga update gareen macnaheedu waxa weeyaan dadka iyo inay soo gaaraan dawladduna capacity-geedu waxa weeyaan inay dadka gaadho cashuurti dadka ka wada qaado dadkuna daweynu hayntii lahaado marka mushkiladda in yar haystay imika waxa weeyaan gobolkan Togdheer waxa
barkow baa waxaad moodayna cun qabteen iskaga saaray yahay diyaaradii kama soo degan oo airportki lama isticmaalo sida waxmad sheegay bariga oo dhunta ugu weyne gobolkani ku xidnaan jiray een runtii kama soo galaan wax badan kama soo galaan oo halkaas waxay iska noqotay meel xiran imika siyaasad ahaan way een Itoobiya hal xuduud baa loo sameeyo waa taa dheeri oo jaalaha laga soo galo diyaaradii Hargeysa ka soo gasho dekedii Berbera ka soo gasho wadankaas oo dekedad buu leeyahay intaas oo airport buu leeyahay intaas oo xuduudkiisu aad buu dheer yahay ilaa iyo buu hoodle marka la qabtago ilaa iyo een magaranaysa halka ugu dambeysa marka gobolkani dhaqaale ahaan buu xilxiray siyaasad ahaan buu xilxiray dhaqaale ahaan ma taasa keenaysa in dadkii ay noqdaan bilaa amal 1200 qof ba jaamacadda sanadka ka baxay burco ee 1200 inay ka tagaan gobolada kala qabtaan bay noqonaysa hadaan halkan dhaqaale looga abuurin oo aan cashuurta la ururin oo aanan u doodin sidii dadkaas magaranaysa dee shaqala loogu abuuri lahaa wat marka een hadaan soo noqdo xeerka xeer 12 aan axmed iyo ku raacsanahay iyo professorkaba een xeerku waqtigiisi u wanaagsanaa dhibaatadu meesha ka saaray waxay ahayd intaas oo checkpoint ninka gaadhi soo iibsaday ee lagu soo cashuuray burco lagu cashuuray ee sheekh lagu cashuuray ee berber lagu cashuuray ee wuxuu noqonayaa in aan waxba faa'iideen marka waxay ahayd faa'iido ahay way laakiin maanta imika ka soo qaad waxa dhacday hadii imika xeerkaas sidiisa loogu dhaqmayo gobolkan Togdheer waxaynu rajaynaynaa inuu noqdo gobolki shiidaalka gobolki macdanta Soomaaliland inuu noqdo hadii la yiraahdo wax soo saarkiisa oo kaliya 10% ha qaato ee wuxuu noqon doonaa gobolka Soomaaliland ugu qanisan hadii imika laba ceelo shiidaal aynu helo ama buuraha macdanta laga saaray in macdan wanaagsan ka helo sustainable waxay noqon doonaa gobolka ugu qanisan Soomaaliland oo dhan berberi iyo Hargeysa qeylin doona way marka xeerkii maanta la buriyo oo la yiraahdo xeer 12 laga saaro anuu aad bal soo dhaweynaya taan ku soo dhaweynaya wax weeyaan Soomaaliland gobolkan waa gobolka labaad ee ugu dadka badan leh Soomaaliland lagu ma qaybsado income distribution keeda lagu ma qaybsado dadkeeda misalana kale magaalo ay 100,000 qof ku nooshay 60,000 qof ayaa waxay 10 jeer ka dhaqaale badan tahay dakhliga la siinaya mid ay ku nooshahay 700,000 qof gobolkan Togdheer 700 ilaa 800,000 qof baa ku nool way marka in la siiyo 10% oo la yiraahdo burco 300,000 qof ku nooshahay 6% baa kale idin GDP ga wadanka oo dhan anu arkay inay xaq ahay warkaas waa cad yahay in mudane een xeerkani de 2000 oo kaliya ma aha xeer 23 baan taaganahay oo isagii la nasaxayaa oo 23 noqday marka in 20 marka kabka la qaybsanayo burco wax la siin jiray xeer 2000 koob ila tan la siin jiray iminka waa 12.5 xeerkan marka 6% marka waxbu dhimay burco ma waxbu dhimay burco mise waxbu kordhiyay xeerkan cusub ee 23 way aan dib ugu yara noqdo intaanan su'aashan ka jawaabin aan dib ugu yara noqdo in sida aan xeerku iddu markaa wax siinay agmid waa la isla garanayaa waxa weeyaan in cashuurta la mideeyo checkpointyada fara badan laga raysto marka qodobkiisa 14aad qodobkiisa 14aad waxa ku qoran degmooyinka wax siinayo bari oo dhan waxa kaga jirta sheekh iyo burco halkay ku jiraan magaalooyinka muxuu ahaa Baki Allahumma salli ala Muhammad Borama Hargeysa Allahumma salli ala Muhammad iyo magaalooyin kale way sida liidatay u qoraa lacag buu sheegayaa 4.58 billion oo Soomaaliland shilin ayaa loo qaybsanayaa 100% Hargeysa 100% burco
boqolkiiba sagaal dhibic sideed almost boqolkiiba toban geebilay saasuu qaybinayaa what waa kii hore weliba figar buu qaybinayaa eg figar buu qaybinayaa oo yacni markaan kule figar buu qaybinaya tira go-aan buu qaybinayaa way marka la leeyahay hal la qaybiyo dakhlina dakhliga guud ahaan ee soo baxa ayaa boqolkiiba intaa iyo intaa iyo intaa intaa loo kala yeeshaa waa liidashada ku jirtay xeerka way warka wanaagsani waxa weeye xeerkii waa la laalay oo meesha waa laga saaray waxaa ka saaray qodobka 108aad ee xeerkan way qaybtii cashuuraha midayntii cashuurana qodobka 308aad ee isla xeerkan wax ka beddelka lagu sameeyey ee la yidhaaho law number 23/2019 qodobkiisa 308aad wuxuu leeyahay cashuuraha waxaa u madax bannaan 78aad qodobka 78aad wuxuu leeyahay cashuuraha taariifaday qaadayaan golayaasha deegaanka iyaga samaysanaya wasaaradda daakhiluguna waxay ku leedahay kormeer iyo ansixin labadii muhiimadooda uu xeerku u dhisnaaba saasaa horta lagu baabiyey waan ku soo wadaa saameyntiisi weli way joogtaa waxay u joogtaa marka horena wuxuu lahaa goldaroolo weyn oo gobollada bari oo dhan ayaanu dee waxba halkan aan waxba uga qorayn duruufaa jiray oo waxaa laga yaabaa gobollada qaarkood inaanay soomaaliland markaa aanay kaba talinayn baa laga yaabaa markaa 2000 hadda waxaynu u baahan nahay customiskii dalka oo dhan inay shaqeeyaan waan ku waafaqsanahay dhaqaalayahanka professorka ku waafaqsanahay customiskii dalku inay shaqeeyaan customku waa xuduud iyo hawada halka laysla gartee la yidhaaho halkaasaa laga soo degayaa haddii iminka horumarka socda haddii di ka dameyd ay dhaqaaqdo custom bay noqonaysaa waa inay boqolkiiba tobanka hore u jiray ee 20 sano ay qaadanayeen degmooyinka kastamadu anigu iima kala sokeeyaan dalku iima kala sokeeyo laakiin tukarag waa inay boqolkiiba tobanka helaan mayd kadalik togdheer dee halka kastam noqonaysa waa la isweydiinayaa oo lagu saleeyo kastamadu waa xuduudaha bad iyo haddii la idmayo muxuu ahaa dhul iyo hawada halka laysla garto u malayn maayo in la odhanayo wadadaa ka baydho wadadaa tag oo yacni la odhanayo si kastam dowladda dhexde waynu arki doonaa taa waa la arkaya dowladduna waa dowlad la doorto dowladda tidhaaha cashuurtii soo mari lahayd balidhiig ama yucubyabo ama ruqsi meel kale u baydh waa laysla arki doonaa taasi markaa waxaynu u baahannahay kastamadii in toos looga wada shaqaysiiyo barta aan kaayar dhexgalaya maxamuud in ay magaalada gobolka togdheer ama magaalada burco ay kasoo galaan dhanka hawdka gaadiidka khudaraarta etoobiya sida ama gawaadhida qaadka sida si ay dakhli u helaan maxaa ka hortaagan horta way soo galaan oo in aan la cashuuriyo inaan la cashuurin weli anigu xogogaaluma ihi yani gaadiidkaa soo kaleeya laakiin waxaan baqabaa adhiga ka yimaada soomaaliyada aynu xad ka leenahay hadduu togdheer kasoo galana in togdheer lagu cashuuro hadduu kasoo galo muxuu ahaa soole in sool lagu cashuuro haddii la yisraa cashuurta waa lala baxsanayaa oo wax dunida caana cashuurta in lala baxsado waa la heli karaa meel ama meelo ka mida gobollada xuduuda oo aan sina loo dhaafi karin waa la heli karaa waan ka soo horjeedaa in la yidhaaho cashuur waliba transit ha gasho meel kale ha lagu qaado si la mida waxaan ka horjeedaa in laysku xamaasadeeyo laysku liso gobollada Soomaaliland iminka xildhibaanku aan ixtiraam weyn u hayaa berbera oo kale inay gobol noqoto mar baa siyaasad laga dhigi jiray laakiin Soomaaliland uu Ingiriisku ka tegay haddaad taariikhda dib u eegto waxaa la odhan jiray gobolka waqooyi bari oo 3 degmo ka koobnaayo muxuu ahaa waqooyi bari burco iyo laascaanood iyo ceerigaabo iyo gobolka waqooyi galbeed oo 3 degmo ka koobnaayo hargeysa iyo boorame iyo berbera dowladdii maxamed siyaad barre waxay dib u soo celisay gobolkii boorame oo baki gobolka baki baa la odhan jiray
berbera gobol baysiin marka waxa isku soo beegmay maxamed xaji ibraahin igaalo doonaya inuu ilaahay u naxariisto inuu doonayo in lixdi gobol ee Soomaaliland ay ahayd in sideedii loo soo celiyo way iyo isagoo loo tiriyay inuu yahay reer saaxil way ayaa isku soo beegmay marka saasu gobolku ku sameysmay ee gobol jeebka laga soo baxay oo si gaar loo bunbuunay mo ahayn way marka aan ku soo dhawaado and the good news is xeerki waa la laalay gibigisiiba wal laakiin waxaan la qabaa ragaa yidhi waxaan la qabaa iyadoo aan la isku magaraansa la isku lisin gobolado aan la isku xasaradeen aan kaaga baxaya way aan la isku xasaradeen kuma fila in gobolkii tog dheer la yiraaho adigu taraan sida ku soo dhaafo oo ha lagu cashuuro and berbera kuma fila mana geeyo sidaasi lamida gobolka sool waa in customku halku yahay marba waa in lagu cashuurayo cashuurta uu ku qabtaa and sanaago kale tikidii mayd waa la sameynayaa waa in 10% ka ay helaan waa dariiqii kale Puntland laga soo galo waa in 10% uu helaa waa tahay oo aan la bedelin hadii 20 sanaba xeer lagu shaqeeyo dabatana marka la islaaha tana switch la sameeyo tii saxma waa tahay warkaas waa cad yahay in aqoonyahan kan weydiinaya in mahad xeer kan waynaga sheegney oo imika wuxuu gool yahay 12.5 oo kaba waa kab kab kan maxaa lagu qaybiyaa ma wax lagu qaybiyaa bulshada gobolka degmada u badan ayaa la siiyaa 12.5 bal sababta loo qaybiyay mise waa bulshada cashuurta badan sida loo bal loo qaybiyay daawadayaasha way bal u sharax adoo maasantay axmed oo ween kabku wuxuu ka mid yahay miisaaniyadaha dowladaha hoose source ka mid weeyaan ashurta ay qaadaan iyo kabka iyo mashruucyada ay ku caawiyaan grantska iyo GBL waxaan la jiraa GBLG go kale wa source kamida halkaas waxaan siisa dawladda dhexe ujeedada dawladda dhexe siinaysa waxa weeye dawladda dhexe ashurta ay ku qaado kastamada waxa weeyaan ashuraha soo degaya badeecooyinka wax laga leeyahay gobolada degmooyinka oo dhan marka degmooyinkii ashurti kaga baaqatay inay markii hore controlada ku qaadaan ee markii xeer kale mideeyay lagu qaadayo kastamada halka dakhligii ay ugu qabatay si ay ugu celiiso ayay horta 12.5 kan and dawladda dhexe u sameysay halka marka problemku ka jiraana waa 12.5 ka iyo meelo u dhaweeyaan runtii xagga dhaqaalaha hadaynu ka eegno dawladuhu shaqada ugu weyn ee mas'uuliyadda ugu weyn ay u taala waxa weeyaan inay yareeyso wax la yiraahdo income inequality-ga ama gaabka socio-economic classes inay abuurmaan oo dadku qaarna noqdaan wax dhulka yaala kuwana noqdaan kuwa tanaada sidaas si ay ugu hortagaan dawladdu waxay sameeyaan waxa ku maamulaa waa fiscal policy-ga cashuuraha iyo waxa ay dawladdu gacanta ku hayso sida dadka lagu qaybinayo waana waxa la yiraahdaa income redistribution sidii marka dadka lagu celin lahaa dakhliga iyadoo la yareynayo marka gaabkaas iyo shaqalaanta waxa imaka hadeen eegno marka 12.5 kan horta isaga si saxa iyo nusaxaynaan saxaynayn saxay bulshada ka jawaabi doonta laakiin waxa lagu qaybiyaa xeerkan imika 32aad farada 89aad ba sheegisi waxa lagu qaybinayaa buu leeyahay 6% waxa la siinaya degmooyinka eeda degmooyinka eeda waxa weeyaan lixda gobol iyo gabiley degmooyinka biidan waxa la siinayaa buu 2% degmooyinka siidan waxa la siinayaa 3% kuwa diidan waxa la siinayaa 1.5% halka sida loo qaybiyo laftirkeeda haddii eegtad xagga hierarchy-ga eeda ugu badan siidan ku xigta halkii aan common sense-ka marka A B ba ku xigi lahayd laakiin imiga C ba ka badan degmooyinka siida ba ka badan kuwa B-da anu arano marka karakterida baarlamaanku iyo ay weegeen waxa kale oo la socota qodobka 89aad wuxuu oranaya lacagta la qaybinayo waxa loo eegaya saddex qodob population ka ku nool degmada iyo geographical area-da ay xukunto iyo budgetka dawladdaasi dawladda degmadaas budgetka soo gala budgetkeedu intu leegay ama dakhligeedu intu leegay ayaa horta oranaya waa lagu qaybinaya marka sidaa u eegto gobollo waaweyn oo xad weyn degmooyin waaweyn oo balaaran oo population badan leh iyo degmooyin population koodu yar yihiin ba horta isku si wax u qaadanaya
oo ee bay ku wada qaadanayaan kategoriga ee waayahay waxa kale oo jirta oo meesha iyaduna aan ka bixin de gobolada degmooyinka ee daa qaar kamidi waxay helayaan iyaguna 10% ay ku lahaayeen custom ka ku yaala man checkpoint ka lagu ataa meesha dawladdu ku urursatay 10% ku leeyeen marka taas maxay keentay waxay keentay in barbaro miisaaniyadeedu noqoto 15 milyan aan burcana ay noqoto 4 milyan iyo 100 milyan waxaan maqlay in la ansixiyeen waa sultan bayna la joogay 14 bilyan oo Soomaali shilinka marka approximately waa 5 milyan haday noqoto marka barbari that means waxay noqonaysaa inay saddexda gobol ee laascaan sanaag iyo sool iyo togdheero la isku daray saddexda degmo budgetkooda la isku daray inay ka weyn tahay barbari aan inkastoo aan si scientific ah uli papers iyo loo baarin oo ay ahayd actually haddii xeer ku sidan uu yahay sensitive in the academicians ku ay baaraan research laga sameeyo haddana waxa hadii imka barbaro oo kale marka adeegtid cashuuraha dawladda hoos qaadaan waxay ka soo ururiyaan waa degmada degmada waxa weeyaan ardiyadaha ku yaala inta guriga ku taala inta hodheel ee inta waxa laga shaqeeyo aan maxaa la yiraahdaa leesanmada aan cashuurta dadka waxay iibiyaa khudaartii waxa siibiya ka soo urursadaan marka waxaan isleeyahay 15 milyan ee barbari helaysa hadii aad loo baaro waxa la heli doonaa inay 1.5 million ama 1 million ay noqoto cashuurta gabigaba degmadu warsataa laakiin 14 million ka kale ay ka imanayaan waa 10% iyo kabkii ay si ay eeda ku helayeen waata aan waxaanu siin doonaa dadweynaha iyagana chance ka wanaagsanayna su'aalaha waynu furaynaa iyagana aan qofkii su'aal qaba marka waynu kala horreysiinaynaa dadkuun qofkii su'aal qaba u taagaya marka xeerka aynu ka hadlayno in advance sentiment rajaynayna aan qaamaha marka waynu qaybeynaa habluhuna inay qayb ka noqdaan waa muhiim intina halka fadhida waxaad matalaysaan hablaha gobolka Togdheer gaar ahaan magaalada Barco ina dhirnaanteeda ku tira aan Axmedow marka magacaaga su'aasha iyo ciidad weydiinaysa بسم الله الرحمن الرحيم مغعيغو حسن عبد الرحمن او انو مهد علينا يا عده سؤال ابو شي برنامجك لبس سؤالود هدي لا يوكلادو السؤال شكو بعد وحن ويدينيا مدنه كل ديغان سلطان نوح السؤال شيد وحي تهي خير كاني وحين اوغناهي ميش لغا بدلي كرو هدي لو باهن يحي وحو حويه golaha baarlamaanka gaar ahaan golaha wakiilada malla sheer gareysan xildhibaanadii gobolka ka soo baxay oo sida aad uga hadlaysaan ama uga qeylinaysaan iyaguna ma uga hadlayaan mise wax idinka idin gaara su'aasha labaad maxamuud axmed odaybaan weydiinaya waxaan weydiin lahaa wuxuu sheegay xeerka hore in gabi ahaan bal la laalay laakiin si haddana saameyntiisi ay jirto bal labada inuu isu keen yara qabadsiiyo xeerki waa la laalay iyo uu shaqeynayaa iyo saameyntiisi way jirtaa labadaasi sidee bay isu qabanayaan aad baad mahadsantiin waad mahadsantay Faisal way inaan ka isna qabiska xidhan halka ka taagaya marka qaybtan saas baan soo dhaafay xagga man soo wareegaya way waa salaamaya kasoo qayb galayaasha iyo dadiyaha barnaamijka waxaan weydiinayaa anigu inaka muraayada xidhan ee Suudaan jaamacada ku xiga mahad mahad baa leeyahay ma hadow waxaad sheegtay 40 million ba kabka dawladda hoose barbari ka hesho dawladda dhexe kulli waxaan hubnaa kabka dawladda hoose ka hesho burco dawladda dhexe waa $500,000 meelaha marka 10% kana 12.5% ma lagu darana waa adigu waxaad tigaysaa million iyo bad meelaha barbara waxa laga yaabaa in siyaabo kale ama quudkii de ilaahay naxariisay madaxweynihii hore dhintay oo wixiray in lagu siiyo laakiin burco marka la eego tirada guriyaha ku yaala iyo dakhliga cashuurta ka soo xarooda marka aad eegto iyo waxa lagu qabto ismala marka ma la oran kara burco dadkii joogay markii hore xilbanaan in kala doortay iyo maayirka cusub ma sheegay kuwii hore joogay baadeen oo sida kan laakiin waxa weynowday waa taay ahmed kaafi waa baad sayahay
qaybta baynu dhaqaaqaynaa labada in ka dambeeya saduu qacmo u kala taagtaan baan eeganayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum salaam. Magacaygu waa Maxamed Axmed Daahir. Aad baan ugu mahadcelinayaa TV-gan. Runtii waa markii ugu horreysaan filayaaye burco dood noocana lagu qabto. Marka waxaan ka codsan lahaa Axmed Xiis iyo tiimkiisaba timeka iyo su'aalahaba bal loo kordhiya doodahana nagu soo celceliya si aanu xaqayga bal u raadsanno halkan lagaga doodayo. Taas waa qodob. Su'aal waxaan weydiin lahaa Xildhibaan Sultaan. Su'aal waxaan weydiin lahaa Maxamuud Axmed Oday. Su'aal kale iyadana waxaan jeclaan lahaa in lagu duraan weydiiyo Xildhibaan hore. Haddaan ugu horreysiiyo Xildhibaan hore Axmed Afiire, waxaan weydiin lahaa Axmedow, xildhibaanadiina golaha deegaanka ee hore ee Maayir Maxamed Muraad uu hoggaaminayay sanadkii ugu dambeeyay ama labada sano ugu dambeeyay ayaad ka qayliseen cashuurtan. Hore maxaad uga hadli weydiinaa bulshada ugu soo bandhig weydiinayaa aqoonyahankeeda? Taas waa taa. Su'aasha kale aan weydiinayo Xildhibaan Sultaanna waxay tahay Xildhibaan Sultaan, anigu ku mahadcelinayaa dhammaan tiimba. Su'aasha aan weydiinayaa waxa weeye, adiga iyo golahaaga deegaanka aad mas-uulka ka tahay, ma sidii xildhibaanadii hore ayaa last time-kiina qaylinaysaan oo aad berbere iyo golayaasha deegaanka iyo guddiyada joogtada isku raraysaan, mise hadda oo muddo lix bilood ku dhow aad golaha joogteen ayay wax idinka diyaar yihiin oo kalfadhigii golaha wakiiladuna uu furmayo ayay wax idinka diyaar yihiin inaad burco aad u raadisaan xuquuqda ka maqan ee uu ka xareeyey xeer 2000 isagoo lagu sii aasay weliba xeerkaas xeer 23/2019. Taas waa taa. Maxamed Axmed Oday, waxaan weydiinayaa su'aal maadaama uu yahay la taliyaha Arminaa Finance ee dowladda hoose GBLG-gana uu yahay. Mudane Maxamuud, markaad isu eegto dhaqaalaha ka maqan burco ee ku soo xarooda markaad eegto wadooyinka iyo xuduudaha ay wadaagto iyo kabka lagu soo celiyo marka aad isbarbar dhigto, ma aaminsan tahay in burco uu ka maqan yahay xuquuqdan aad dhaqaale ee ay u doodayso ama aynu ka qaylinaynaa inuu ka maqan yahay? Ma aaminsan tahay? Bal loo sharax haddii uu jiro. Asalaamu calaykum. Way waad mahadsan tahay inaan ka baysna ku xigay sad qacmo u kala hortaagtaan baan walaal eeganayaa. Afartaas oo Amerika ku joojinaynaa waynu wadaynaa, laakiin su'aala markay inooga jawaabaan ilaa aynu xeerkan gorfayno wax badan iska weydiino oo kala kicimayno. Odayaashuna waa u soo diyaar garoobeen, idinkuna diyaar baad u tihiin, annaguna diyaar baan u nahay. U kala kicimayna insha Allah. TV-ga idii baahinaya waa CBI TV, barnaamijkan idii baahinaya amba codka bariga Afrika saad u taqaanaan. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi, waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka. Ugu horreyn waan u mahadcelinayaa barnaamijka cidda soo diyaarisay iyo banaliskaba iyo ka soo qaybgalayaashaba. Waxaan jecelahay inaan laba su'aalood weydiiyo banalka. Su'aashayda koowaad waxaan weydiinayaa macalin Mahad ama Professor Mahad. Su'aashaasi waxay tahay xeer 2000 oo aan xeerka laga cabanayo ah qodobkiisa 4-aad waxaad ku sheegtay inuu sheegayo inuu kastamada cashuuraha kastamada lagu qaado inay 10% yeeshaan degmada lagu cashuuray. Xoogana wuxuu saaraya laga cawdaa kastamada ugu waaweyn oo ah berbera iyo kalabeyd oo lagu cashuuro qaadka oo dakhliga ugu badan halka dalka soo galay tahay. Sidoo kale waxaad sheegtay in cidda cashuurta laga qaadiyo ay tahay cidda yacni consumer risk ah oo gobollada jooga kale. Markaas su'aashaydu waxay tahay mar haddii berbera iyo ay kalabeydba ay yeesheen kastamo cashuur soo gooyay burco oo sababtuna ay tahay sidoo xeerku sheegayo waa in boodkii ay wax soo gelayeen dalka burcaba oo ay xoolaha ugu badani soo galaan waxa uu waayey kastam ama in bood ka dhigi waayey ee cashuurta siin waayey iyaba inay in bood tagiska hesho waxaas oo berbere loo shift gareeyey oo aan ahayn gobolkii soo gelayey. Su'aashayda koowaad. Su'aasha labaadna waxaan weydiinayaa Professor Maxamuud Axmed Oday. Su'aashaasi waxay tahay
وياهي حلبان سلطان من مدنة قلة ديجام من كوريسين سلطان. بسم الله الرحمن الرحيم. السؤال شكو بدو إني ودي ولا كم حياة ملا شركة ريسين كلها هو كيلا ده. أديات بمعسي هاي وحيا بها رنتي وحنفلا يلا بس سؤال هذا اللي ودي واش كميت سؤال شا قيبت هذا لبعضنا وحلا ودي إيش السؤال شا اللي ودي أي حمود وحويان حير كم ملا شركة ريسين برلمانك. يوم ما يمكى إسكا فلسطين دون ترى مركو دم بيسا أي قيلين دون تان وحني دي شيء إن أنا غرنتي إنو بلاونة مركي يو غريزيبا إنو نلوك خلنا شنيا تبعك هدبانة كوال خلاك سو تورتي أرجيسان ثقني أنا كا يوم ما يركا يلي هدبان بانو هين وحنلوك خلناي كوبي أفريج تبعك كم إذا أفريج تبعك كم إذا سهام ولا سدك تبعك كم إذا xildhibaanada golaha wakiilada laga soo doortay gobolkan doodaasaan hor dhignay waxaanu kala hadalay in xeerkan xeer 23 inuu shaqeeyo ma ahayn xeerkii hore la laalay waa la laalay waa ka lagu qoray laakiin lama lagama shaqeysiinin xeerkan de xeerka marka la soo saaro waa inuu dhaqan gala xeerkan 23 hadda daaqir sateen waxa ku jira inta soo qodob awood noo siinaya waxaan qabanayno awood noo siinaya waxaan maamulayno awood noo siinaya runtii golaha deegaanka si loo kobcin laha iyo decentralization kiyodan laakiin ma dhaqan galin sababtu dhaqan gali waayna waa laba arimood waa capacity building ka dawladda hoose ama dawladda hoose oo aan halkii laga rabay gaarin iyo awoodaha ay leeyihiin wasaaradu wasaaradda maaliyadda oo kale awood badan bay leedahay marka awoodaydu inay qaar badan ka tagto runtii ma rabto taa runtii waxaan idin kaga jawaabayaa labada su'aalood isku midka waa waanu ka qayb galay doodeedina wanaag aan caawo ku jirna waxaan doonaynaa in dadku ogaadaan waxnaga kaliya noo danama ashur bixiye hadda tahay nin متعالين وما أنت برعتشوجة سلطان وكل يدنو معها هذا كي تنكوتا إن أنت قاله هلا إن هو دور أكسنة شيت إن أنت قاله هلا إن سكول ور أكسنة شيت إن أنت قاله هلا إن هو حقوق قبرنا مركا وحوي ووحينا جو ذا الحياة سا وشيء وريو قبل هذا كله تتكا قوية عن كابا ترايف كريا ما هي دود ما ترايف كريا نكحيل كهيا مركا runtii waa idu kuma had cilmiina waan ognahay ina baraarugsantiin qodobkan kaga baxay waxa weeyaan maxamed ina weydiyay ku saabsanaa runtii dakhliga maxamuud baan la aaminsanaa burca maanta berbera ma haysato taa weyn ogaataan anagu berbera waxna kaga maqan halkan kaga doodi mayno waa laga yaabaa in berbera inay si kale uga faa'iideysato laakiin anagu berbera ma haysanaa waxaanu haysanaa waxa ayagii naga maqnaa inaan soo dhacsano soomaa marka mararka qaarkood tusaalaha sida professorku sheegayo waxa galeysa dee dhaqaalihi oo meel badan dhaqaaladu batay publishkeeduna yar yahay iyo meel publishkeeduna badan yahay dhaqaaladuna yar yahay say isu kaabaan laba xog baan idin siinaya marka labada xogaan si wax weeyaan anagu imika lixda bilood waxaan ku shaqeynaynaa miisaaniyadii ay axmed iyo sameeyeen miisaaniyadan hadda sameeynay waxaanu ka dhignay boqolkiiba boqol baanu kordhinay yaanu ka rabnaa idinka yaanu ka rabnaa dadka reer togdheer baanu ka rabnaa inaynu siiyaa boqolkiiba boqol baanu kordhinay waa prediction waxaanu doonaynay boqolkiiba 13 bay qaadi jireen deegaanka naga horreeyay boqolkiiba 13 bay qaadi jireen markaan uu kuur galay marka bal waxaanu sidii idinkuna boqolkiiba boqol kordhiya ina qaataan maana kordhi hadii aad shirta waxaanu kordhinay uun dadaalkaygaanu rabnay boqolkiiba 13 in ayagu qaadi jireen oo falaanu boqolkiiba ka tan gaadhnay inaanu qaadno cashuurtii ay idinku bixinayseen marka dadka reer burcusay uga jawaabaan in cashuurta u bixiyaan ha ayaa runtii anaga dakhligaas inagu soo gelaya qodobkan kaga baxay wariye waxa weeyaan muhiima ha oo lamida 10% ka ah way fatoyka aanu magaaladan ka hayno qashinka ugu badan
بقول كيف بقول صباح كذا قش كلا قادة وقات واي قات كي وحلو قصو عشورة كلا بيت واي أنا وعشور كم قادة أنت في جماعة دابا تبي ترى الطريقة ده لقوا خبا واي أنا كنا حلا يا غورا يبقى توين كنا كم يتعب كم يتعب واي وحكم إذا وكالة بيه واي هيد شرعية إن الدولة دهوسة ده دخلها dad kale qaaday kamid tahay way maadaama inaan leedhki iyo telefoonki iyo wixii aan qaadeen way inay hayd in magaraysa day ay dakhliga dawladda hoos soo gasho waxa kamida wadooyin baa subax kasta la weydiin xalay wadana jaban wadana jaban wadada gaari baa maraya gaariga cashuur baa laga qaada cashuurta dawladdi baa qaadata way boqolkiiba 90na cashuurta baabuurta wadada maraysa anuu lacag kama qaadno anagu waxa laga yaabaa inaa tigaha tigu xaq bay nagu leeyeen gaara iyo tagaasidayo لكن بابور تقل حق لهم لها هذا لان قروس السوق حيستطيع هذا ربع قاري وطي سماء دو حنا قينا عشورة أنا جاي سينين تولدي دحال ويديا له هذا العقد وتدانا خمر الله إلى وين بيجي سعي لي السلام عليكم